ويا بسم الله الرحمن الرحيم عن فرتي أسره قال علسي كدب قولي ووينا وحوي عيدا كليو بولسكو أي ورقة بعن كأك هيان كجنا قولي استن وحوي قولي ستدي دجان كصومال كوسو دوشي قبيه اللي جك عيي كدب دجال يعرق سوق قادن أولي با دجال رجال علسة أي حاطة سوق قادن haddana waxa soconaya dagaal ugu hoobtay oo lagu baabay oo lagu marday ayaa hadda soconaya haddana waxa loo baahan yahay halkan anigu aan ka dirahayo ama baaq halkan aan ka dirahayo ayaa waxa ay tahay koow si aan laga guuleysan ciidamada deegaanka ama ciidanka liyo booliska si aan laga guuleysan ama aan loo boosin ama aan dhibaatooyin looga soo sheegin kulli dhibaatadu ma yare waxaan ku baaqayaa ama halkan aan ka dhirigelinayaa ama aan ka dardargelinayaa dadka shacabka halka uu dhaqan ee gobolka city ina gargaarka iyo gurmadka dadka maarta ciidanka ay la daba istaagaan sidoo kale xukuumadu waa inay waxba la harin waxaan doonayaa hadaba halkan inaan ka iftiimiyo qaacidada ay isticmaalayaan ciidanka ama wax weeye deegaanka aan farto gabi ahaanba waxay isticmaalaan qaacida ah in aan la isticmaalin dareeska ciidanka sidoo kale waxaa la sheegayaa ciidanka militariga dalka Itoobiya in ay garab siinayaan ciidamada wax weeye aan farta way hadaba dhibaatooyinka ugu weyn ee hadda meesha ka jira ayaa waxa ay tahay koow dadka horta shacabka ay halka ku dhaqan gabi ahaanba ma taageersana ciidanka liyo booliska sababta waa la garan laayay yaacana waana sababta magacyo hore iyo waxa weeye dhibaatooyin hore ayagu ay geysteen xataa oo ay uga heeliyeen ciidanka liyo booliska maadaama haatan loo heelin yahay in loo heeliyo iyaga dadka shacabka halka ku dhaqan waxa loo baahan yahay iyagoona in heelkooda la arko dadka dhalinyarada dhamaanaysa ee halka ku geeriyoonaya dhibaatada halka ku jira ee waxa weeye dadka halka u yeelinaya iyagu gabi ahaan deegaankaasi inta ka soo jeeda aad iyo aad bay u yaryihiin sida ay ogeyd waxa loo baahan yahay dadka halka ku dhaqan ee deegaan ahaan halka ka soo jeeda waxa loo baahan yahay boqolkiiba boqol inay taageeraan hadday xaq daawo noqoto hadday xaq cunto noqoto hadday xaq hub noqoto dhalinyaradooda xataa waa inay ka qayb galaan dagaalka sababtoo ah dadkaasi way is abaabuleen xataa dhiiggii waxa weeye lagu shubi lahaa dadka ciidanka maaragtay dhiig baxay ama kuwooda dhaawaca xataa waa la diyaariyey sidoo kale dadkooda shacabka dhalinyaradooda kuwooda xoog leh waa la soo abaabulay oo waxaa lagu talagalay in ay dagaalka galaan marka dhalinyarada soomaaliyeed ee waxa weeye kuwa deegaanka iyo weliba kuwa gobolkaas gabi ahaanba in ay istaakulayaan oo is abaabulaan oo waxa weeye deegaanka waa deegaan loo babac dhigi karo ama u babac dhigmi kara deegaanka soomaalida sababtuna waxay tahay oo weliba iyagu ay nagaga xag jirsan yihiin ama ay nooga ugad badan yihiin haatan ayaa waxa ay tahay gabi ahaanba iyaga waxaa hubeynaya garab taagan dowladda federaalka sidoo kale waxa u gacan galay hubkii dowladda federaalka weliba hub culus ayaa u gacan galay iyaga yacni xilligii lala dagaalamahayey axmaarada ama xabashida xilligii lala dagaalamahayey sidoo kale tigrayda lala dagaalamahayey yacna iyagu waxay ahaayeen dadkii ciidankooda la adeegsaday ayay ka mid ahaayeen waxaa kale oo loo gacan geliyey hub culculus oo deegaanka soomaalida aan olinab ciidanka liyo booliska ayna haysanin ayaa loo gacan geliyey oo isticmaalayaan marka waxaa loo baahan yahay maadaama iyaga hub badan u gacan galay maadaama haatan iyaga laga guuleystay maadaama haatan xeryo badan ama xeryo badan oo ciidan laga qaaday xeryahaas ciidan waxay ku talagalayaan ama ay ku dhiirigelinayaan dadkooda siday mar labaad u qabsan lahaayeen weeya dadka aan sida tooska olaha lahayn shacabka waxaa laga yaabaa dadka gobolka ku dhaqan haddii aan si toosa u magac dhabo waa dadka ciisaa la dhaho ama waa qabiilka ciisaa la dhaho yacna qabiil ahaan iyo dadnimo ahaan waxaa loo baahan yahay inay ismuujiyaan meelaha ama xeraha xeryaha waxa weeye laga qabsaday waxa weeye xeryaha laga qabsaday ee haatan ay doonayaan dib inay ugu soo rogaal celiyaan ama ay dib u qabsadaan waxaa ka mid ah lafa grilley baa ka mid ah haddaba waa marka keliya ee xukuumadda haata joogtay xukuumadda deegaanka soomaalida kuwada dabcan ay u diyaarsan tahay in ay difaacdo deegaankeeda iyo weliba deegaamo badan oo oramada xaggeeda ah ay u babac dhigayso ama ay doonayso in yacni soo celiso deegaamadeeda marka dhiirigelinta koowaad waa shacabka talabaad waa dowladda ama xukunka haata jooga sidoo kale waxaa la yaab leh dadkaasi ama dadkan haatan dagaalamaya ee ciidanka aan farta in laga siibay waxa weeye dareeskii ciidan lahaa ee waxa weeye deegaan lahaa ee astaan qaran ahaa
إن لغا سيبي أو استمالايان مريع علاست دركودي أما معاموسي أما واحوي دركي شعبكو أو يعره أو داقا لمهيان قاب قبيلة يسم يعانا طبعا إيدان كوحا لغادك إياه إيدان قبيل با لغادك إياه طبعا إيدان قبيل لما أها إوا إيدان يعانا واحوي ديغان لن أو أبنغمه أما أبابع نغمه كاره ديغان كسومالي دقبي أحان صباح لغالي هاي يدانها لغالي هاينا واح عايتاي وإن يعانا كيساسكا أما لبدا ديغان إدريسكا كوداق عالما يا قرانكا إن عايتاي أرين شرعي دارا سيدو كلا واح ماشا كاعدوها يدانا دبعا يعانا إسوي دين مضان وواحوي ماشا كوشرتا يا واح عايتاي ciidanka federaalku ama ciidanka militaryga dalka Ethiopia in uu garab seenayo ciidamada maraya alaasta ama ciidamada waxa weeye aanfarta oo garab seenay sababtan waxay tahay deegaanka Soomaalida ayaa lagu yahay weerar deegaanka Soomaalida ayaa lagu yahay weerar sababaha ugu waaweyn waxa ay tahay aanfarta hadii ay xaq ka soo boosan deegaanka Soomaalida sidoo kalena oromadu waxay iyadana ku taamaysaa ama ay dardargelinaysaa sidoo kale deegaanka Soomaalida qayb ka mid ah sidaas oo kale awoodo inay ku qabsato yaacna dabcan way ku qabsatay oo deegaamo badan oo hadda Soomaalidu leedahay oo haatan qareerada ama waxa weeye aanfarta ka tirsan oo ay maamusho ayaa jiraba marka hadii ay taas u jiraan waxa weerarka ku ah ee weerarka keenaya ee arrimaha hoose ee hubanta ee hubka culus yaacna soo gudbinaya waxa ay tahay dawladda federaalka وانا ابي احمد نكا كدنباي ابي احمد يو ابي ليرها يا حدبا درها او كليه waxa ay tahay wuxuu rabaa oromada ayuu u heelanaya oromada ayuu rabaa saami ama wax weey mug weyn ama power sharing ay ku yeeshaan deegaanka Soomaalida oo qayb ay ku yahay ala qayb ay xukunto oromada qayb ay xukunto anfarta qaybna ay Soomaalida yaacna inteeda kale ay isku hayaysato yaacna dabcan waxa laga shaki qabaa in ay Soomaalidu awood yeelato oo barri ka maalin dabcan Ethiopia ay magaranaysa ay xilifka u qaado ama ay u babacdhigto ama iska celiso maadaama oo Soomaalidu ay dad badan galaan gal kule Ethiopia ina ahayn xaq dhaqan ahaan ay kaga soo horjeedo xaq diin ahaan ay kaga soo horjeedo Abi Ahmed wuxuu doonayaa deegaanka Soomaalida in uu noqdo mid loo wada dhan yahay qoomiyadaha Ethiopia oo dhan ay wada dhan yihiin xaq baa washeerin jaar meel la wada leeyahay dabcan ay noqoto haddii noqoto maamul magaalada yacare jigjiga iyo waliba goday iyo waliba afdheer yacare deegaamada soo xiga xagga oromada iyo anfarta sida city oo kale awood yeelato oo barri ka maalin dabcan Ethiopia ay magaranaysa ay xilifka u qaado ama ay u babacdhigto ama ay iska celiso maadaama oo Soomaalidu ay dad badan galaan gal kule Ethiopia ina ahayn xaq dhaqan ahaan ay kaga soo horjeedo xaq diin ahaan ay kaga soo horjeedo Abi Ahmed wuxuu doonayaa deegaanka Soomaalida in uu noqdo mid loo wada dhan yahay qoomiyadaha Ethiopia oo dhan ay wada dhan yihiin xaq baa washeerin jaar meel la wada leeyahay dabcan ay noqoto haddii noqoto maamul